Gudiga Qandaraasyadda Qaranka JSL ayaa maanta shaaciyay mashaariicdii ugu tirada badnayd ee lagu tartami doono. Mashaariicdan ayaa laga hirgelinayaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyay mashaariicdan maanta lagu tartamayo Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha Gudiga Qandaraasyadda Qaranka. Waxaanu saaka daah furaynaa 24 iskuul iyo laba lab oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland maal gelinayso. Waxa ku soo tartamaya saaka 202 shirkadood. Waxaanu looga baahan yahay inay qandaraaska 26 qandaraas ay ku soo baxaan 26 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa shirkadaha tartamaya 26 shirkadood ee loo baahan yahay inaan si daahfuran aan u xulan doono hadii Alla ka dhigo. Shirkadaha hadhana waxaan u rajaynaynaa iyagana nasiib wanaagsan. 26 iskuul waxaa laga kala dhisi doonaa gobolada dalka iyo degmooyinkiisa. Geestada waxaa halkaasi ka hadlay xubna ka tirsan Gudiga Qandaraasyadda Qaranka. Daah furaynaa haddaan qoladii qandaraasyada nahay gudigii 24 dugsi iyo 2 laab ayaan maanta furaynaa. Dad aad u fara badanina ama shirkado fara badanina way ka soo qayb galeen. Waxaan Ilaahay mahadi u rajaynayaa inay ku guuleystaan. Inta ku guuleysatana waanu hambalyeynaynaa. Halka kansaaka sida la sheegay tiro ka badan 200 baa ku tartamaysa. Annagu waxaanu nahay dasiir walaayaashii qoladii waxaanu nahay cadaaladda. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa horta Ilaahay baa cadaalad haya. Laakiin inta bini'aadamku istiiro waxaan rajaynaynaa ama hore aan weydiisho tiiri jiray horena in badan baa isu tiiri jiray. Imikana sidii oo kale insha Allah waxaan rajaynaynaa cidii 26 shirkadoodu guuleystoon baa soo baxaya. Annaguna si siman oo aanan dee kala jeclayn ayaan ugu garniqi doonaa biidnillaahi kariim. Calaqa macaar telefishan koon kebel Hargeysa. Ma ogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taas oo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahinta sidee nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.